casharkan waxa uu ka mid yahay casharrada kooraska Basics of Computer, kooraskaas oo lagu baran doono kombiyuutarka oo bilowga guud ahaan qaybihiisa kala duwan, amba qaybaha bilowga ah ee kombiyuutarku ka kooban yahay: applicationka loo yaqaano Word-ka amba Microsoft Word-ka, Microsoft Excel-ka, iyo Microsoft PowerPoint-ka. Microsoft Word waa applicationka inta badan lagu qoro documents-ka iyo waxyaabaha la xiriira, halka applicationka Excel-na uu ka yahay applicationka xisaabaadka, PowerPoint-na applicationka waxa weeyaan inta badan soo jeedinaha iyo warbixinaha aad ku soo bandhigi karayso, iyo slides-ka iyo presentation-ada iyo wixii la midaba. Haddaba guud ahaan saddexdan application iyo welibana kombiyuutarka bilowgiisaba waxaa lagu bari doonaa kooraska Basics of Computers. Haddaba ciddii u baahan inay warbixin dheeraada ka hesho waxay la soo xiriiri doontaa WhatsApp nambarka shaashadda hortaada kaaga qoran amba kaaga muuqda, si aad ugu hesho macluumaad dheeriya iyo wixii su-aalad qabtana aad u soo weydiiso. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذ لهانتين بكلان تيابون إيه سخصو نقض مركلة ساحي بيال وحين عشر كي عشر كان كوري إنترفيس كو غصو ريان بو تهد و غصو ريسا أي نكو شرح إنيه باور بوينت كا وحين نكو صو براني إن أبليكيشن كان باور بوينت قابو كو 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 بيهي سوح لوغو غريه سوح لوغو داد غريه عشر كينا ماانتنا وحين نكو براندونا قاب كيباد أبليكيشن كان باور بوينت لايرادو aad u hagaajin karaysaa, wax uga bedeli karaysaa, una samayn karaysaa presentation amba soo jeedin amba slideskii aad soo jeedinaysay ee aad meesha ka hor jeedinaysay aad u diyaarsan karaysaa. Marka muhiimadaha ugu waaweyn ee slides inta badan u qabta PowerPoint waxay tahay in lagu sameeyo oo lagu diyaariyo slides dhammaystiran amba lagu sameeyo inta badan soo jeedinaha la sameeyo xafladaha iyo wixii la halmaala. bal haddaba waynu eegi doonaa soo jeedinaha qaabka loogu sameeyo, laakiin inagoo hawsheena hore usii gudagelayna, inta badan maanta waxaynu xoog saari doonaa inaynu dhisaano qurux badan aynu ku sameyno gudaha PowerPoint-geena. Marka ugu horeysa waxaan samayn doonaa inaan qoraalkii iyo hadalkii bilowga ha qarno. Halkan waxaan gelin doonaa titlekeenii ugu horreysay, wuxuuna isagu bayn ugu leeyahay titlekii geli. Marka waxaan leeyahay soo jeedintii Axmed, xaggan hoosena waxaan leeyahay magacaygan gelinayaa Axmed. marka kan hoose waan wada dooranayaa qoraalka anigoo coursercare ama bahashayar ee boodboodaysa imika ee xagga inoogu dooran ee eeda agteeda taala. intay hareerta aan dhigo ayaan hareerta kalena dhinaca ka istaagayaa, kadibna anigoo hareerta halkaa ka taagan waxaan u qabanayaa shifti hal mar baan wada taabanaya. dhammaanteed uu suukay wada highlight garas, haddii kale saasan wada highlight garaynaya. fartan yar wuu yaraysanayaa oo aad u yaraysanayaa, midabkeedana madow baan ka dhiganayaa. marka waan soo qaadayaa kornahaas oo kale ayaan dhigayaa, soo jeedintana aada baan weynaynayaa oo ciwaankii ugu horreysay ayaan ka dhigayaa. ka hareertaa ka dhammaystirdhe, kan kalena hareertaa kale ka dhammaystirdhe, soo qaad saasoo kale dheh, hal mar yaree dheh, hal mar yaree dheh. marka iminka qoraalkii ugu horreeyey saasaan u dayn doonaa, waana shaqadayn doonaa hadhow tole si qurux badanna waan u dhigi doonaa. marka jeedana jee weyn ka dhig, laakiin iminka halkaas ay ugu dhaca waayahay slide cusub haddaba i sofr. marka hore waxaan doonayaa amba halkan soo jeedinta aqoon kaafi baan halkan kugu bedelayaa. markaa intaan wada doorto ayaan dhowr goor yareynayaa, markaasi aan soo jeedinta aqoon kaafi uga dhigo, ciddii soo jeedinaysayna Axmed laga dhigo. waayahay xaggan baytiyan cusub, halkan waxaan gelin doonaa warbixin ku saabsan aqoon kaafi. markaa waxaan idhi warbixin aqoon kaafiya, halkan markaa waxaan gelin doonaa qoraal ka hadlaya aqoon kaafi. markaa qoraalkii aqoon kaafi waa anigan ku qoray imika. waayahay marka haddaan doono waan kordhinayaa, waxaan leeyahay intaa ka weyweyne, haddaan doonana cc baan ku daynayaa. waayahay haddana slide cusub baan leeyahay ku dar. slide-ka cusub baan ku darayaa muxuu yahay? waxa weeyaan kambanigan meelaha lagala soo xiiray colas xaggan. haddaba markii meeshii lagala soo xiiray ayaan halkan gelinayaa. marka aniga iminka waa tusaale colastan iyo waxaan odhani, marka waxaan wixii faahfaahin dheeraada halkaa nagala soo xiriir. marka intan hoosaan dooranayaa waxaan leeyahay centerka gee, soo kale iyaga bulletiskooga noocaa ka dhig. tan main pointigiisa ina u tahay ha loo fahmo. way intaa iminka waan dhammaystiray. haddaba meeshan dee iminka waa waraaqaha cadcad oo iminka haddii aynu soo weyneyno saasoo kalun baa loo arkaya. haddaa nagastay slide taabto ka saasaa loo arkaya warbixintii.
marka slide walba imika saasaa loo arkaya oo ta laga soo weyneynaya tala waatee ayaad isweydiineysaan iyadana iyadana imika aynu ku celino. Marka halkan hoose aynu eegno waxay isdhex yaalla haddaan idinku soo celiyo oo isdheeraanayaan weerkii mar waxa la samaynaya tan waa suuminkii oo horeynu naqaanay marna waad shaygii way yaraynaysay marna shaygii way soo weydiinaysay marka taa iyada horeynu naqaanay. Xaggani maanta waxay noogu soo kordhay oon suuminkii ahayn shay loo yaqaano slide show waa kan waa dhibicdan yar imika aan ku hayo ee midabka huruudaa hortiina kale. Marka dhibicdaa waxaa loo yaqaanaa slide show, marka taabato way soo weyneynaysaa, markay kusoo weyneyso ee doonaysa inay dib u noqoto iskay baa taarabanaysaa. Haddii imikasana ay kuusoo weyneyso oo dhamalkilig un la dhacdo, haddaad intaasaa usoo weyneysaa dhamalkilig la dhacdo intay kugu wada dhammaysay dhammaantood slide iskay kugu jira, hadday 18 mid ahaayeen 8 goor ku dhammayso ay marka dambe ku dhammaynaysaa. Marka mar walba slide showgu waa taasoo weyneynaysaa, haddaad doonaysa inaad ka noqotidna iskay baa taabanaysaa. Tan kale ku xigtaa waa great show bay kuu samaynaysaa oo dhammaantood saasoo kale kugu soo yaraynaysaa. Haddaad iyadana ka noqotid skip jaahdo amba aad soo kale tan kale ku xigta ee normal ay ku qoranto inaad doorato. Tan saddexaad ee normalkuna waa qaabkan caadiga imika aynu nahay, tanna waa yaryare, tanna waa soo wada weyne. Marka saasay kala yihiin saddexdan. Marka saddexdaas ayaa laga soo weyneysanaya. Marka imika anigoo designkeedi iyo naqshadeynteedii ku socda bagekan design baan tagaya. Bagekan design markaan tago waxaa ku jiray san hore idinku soo sheegay designo fara badan. Marka designkii aad ka hesho ayaa halkan laga soo dooranaya. Ani marka imika waxaan ka helaa designkan ay ku qoran tahay amba midabkan oo kalaa. Marka designka waxbaan ka bedbedelan doonaa. Marka soo jeedintii ayaan soo qaadaya ereygii halkan baan dhigaya kornahanya. In yar yaree baan leeyahay, in yar intaasaa bay u sameeyey. Xaggan yare hoose lead yar baan hoos marinayaa anigoo tagaya insert kadibna shape dooranaya ayaan rectangle yar soo dooranaya hoostan saa ugu yar jidiya. Marka imika shapekan ayaa soo geliyay. Marka shapekan hadaan doonayo designkiisii iyo formatkiisii waxaan doonaan ka bedeli karaya. Haddii kalena shapekeygan horta halkan isoo fur shape failkiisa waxaad iga dhigtaa midabkan oo meeo kii hareeraha kiisii guduhu waa kan, kiisii gudaha waxaad iga dhigtaa midab yar oo tusaale oo kale waxaad ka dhigtaaba marka midabka kaakudaa walow aan jeclaan lahaaba aanu inaan samaysto kaasoo kale ba ku daadhe hareerihiisa kan ku jirana intaad format tagto hareerihiisan kan ku jirana no color dhe no outline dhe markaa saasoo kale igu daa soo jeedintii aqoon kaafi axmedkanna intan oo kale san iska dhig. Marka imika slaydkaa si fiican baynu qurxinay. Haddaynu doonayno inaynu designkan kale wax ka bedelno design intaan tagno aynu designkiinan doorano waa kan background stylekii iyo wixii oo dhan sidii kolba halkan baad wax ka bedelaysaa. Backgroundkiisa midabkaa ka dhig, kan ka dhig, kan ka dhig, kan ka dhig, kan ka dhig, sidaad doontada wax uga bedbedelaysaa. Marka imika midabkan yar uu isbedbedelaya kolba kii aan doorto ayuu noqonaya cadaan yara boardboard yara tag tag kan waa dhinacna waa madowgii waa oo midabyadii xaggan markaa kan oo kale kan oo kale kan oo kale kan kolba stylekii aad doonto dhinacan ayaad u dooranaysaa. Marka haddaan dhaa format background xagga baad hadaba kasoo dhex dooranaysaa noocuu noqonay. Marka saas ayaad kala dusamaynaysaa. Marka imika anugu meeshaydii waxaan ka dhigay qaab yaro qurux badan wixii ka khalkhaldamaysa warbixin dheeraad oo kale oo la moodayo imika inay dhinac u yaro dheeraatay iyadana waan dooranayaa kadibna home baan tegayaa waxaan leeyahay center. Marka mar walba waxaan ku dadaalaya inay qoraalkaygu aniga waxbana ka baxsanaan dhinacnaba. Marka sidaas ayaan imika u dhammaystiray. Haddii aan doonayo hadaba slideskaygan inay aqoon kaafi leedahay si loo garto loogadii aan soo geliyo marka bagekaa ugu horreeyan tegayaa insert baan dooranayaa birta waxaan dooranayaa clip art waan ku khaldamay marka picture baan dooranayaa xaggan markaan tago loogadii aqoon kaafi waa kan insert baan lahayn waan yareynayaa markaan yareeyo anigoo shifti iyo control ba u haya markaan yareeyo waan sii daynayaa halkan oo kalean saa iska dhigaya haddii kale waan kordhinayaa in yar baan saasoo kale ka dhigaya. Marka imika waxaan dhammaystirnay slidekeenan qaybtiisan ugu horeysa unusan u design gara casharkeenan maanta bartaasu inoogu joogi doonaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono casharkan cashar la mid a waa anigoo idinka idin leh ismaqal aragti dambe oo xiisa badan.